dhegaysta waxaan idin haynaa arrin aad u la yaab leh oo dhinaca dhaqaalaha ku saabsan islamarkaana la xidhiidha dhinaca qaadka. Qaadka dalka Kenya ka baxa, gaar ahaan gobolka Meru, ayaa ah mid loo iibgeeyo qaar ka mid ah dalalka caalamka sida qaaradda Yurub, waxaana qaadkani sidoo kale loo dhoofiyaa dalka Soomaaliya oo uu xubin weyn ku leeyahay dhinaca ka ganacsiga qaadka, islamarkaana la geeyo tuulo, degmo ilaa iyo magaalo kasta oo ka mid a gudaha dalka Soomaaliya oo ay jiraan dad cuna qaadka, dad iyagu lolshooda ay ku xiran tahay islamarkaana ka ganacsadana ay jiraan. Haddaba shirkad iyadu ka ganacsata qaadka oo ku sugan dalka Kenya ayaa iminka isku hawlaysa sidii ay caleelta ama dhirta laga gooyo qaadka ay uga miiri lahaayeen cabitaan, taasoo ay sheegeen in ay ku ballaarinayaan howlahooda ka ganacsiga qaadka si markaasi ay ugu quus qaataan ayay leeyihiin kuwa lacab ilaa ay cunaan qaadka ama ay dhibayso cunistiisu, iyo kuwa kasoo horjeedaba ka ganacsiga qaadka sida kuwa u ololeeya qaadka in la xalibo gabi ahaantiisba. Haddaba iyaga oo hadalkooda sii wata ayaa waxa ay sheegeen in ay iminka doonayaan inay suuq horla u helaan qaadka oo ay u bedelayaan qayb cabitaana, islamarkaana ay soo saari doonaan qaybahan xilli roobeedyada dalka Kenya. Waaxda ganacsiga qaadka miraaga loo yaqaana ama shabakada isku xiran ee dhinaca ka ganacsiga miraaga ayaa iminka sheegtay in ay u tafaxaydanayso sidii ay hawshaasi u dardargelin lahayd, islamarkaana usoo saari lahayd budo ka samaysan qaadka oo laga dhigan karo shaah, sidaasna loo cabi karo. Waxa ayna sidoo kale sheegeen in ay ku tala jiraan sidii ay dad iyo dibadba u geyn lahaayeen, sida uu yidhi Kimati Munjuri oo ah madaxa shirkadda lagu magacaabo Sakicho International ee iyadu ah mid qaadka ku iibisa gudaha dalka Kenya iyo weliba dibadda. Waxa ayna sheegeen in ay iminka ballaarinayaan wax soo saarkooda sida ay ku qoreen wargeyska ka soo baxa dalkaasi Kenya ee lagu magacaabo thestar.co.ke. haddaba qadad lacageed oo gaaraya $100,000 Mareykanka ayaa ku bixi doona ka ganacsiga qaadkan, ama lagu qiyaasay $100,000 Mareykanka u dhigta 8.6 milyan oo lacagta dalka Kenya. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo ay jiraan ururo u ololeeya ka hortagida qaadka iyo weliba darooga ahaan la u yaqaana. Waxaa idin akhrinaya xubintan anigu ah Maxamed Cali Reuter. Halka aad kala socoto waa firsi24.com, allbanaadir.com iyo weliba warga 24.com, labajira.com, sidaas iyo la socod wacan qaybaha kale ee la xidhiidha dhinaca ganacsiga. Waa anigoo Reuter, sidaas iyo nabadgelyo.